wasiirka cadaaladda, wasiirka xigeenka beeraha, wasiirka xigeenka wasaaradda hawlaha guud, wasiirka xigeenka warfaafinta agaasimaha guud ee wasaaradda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo madaxda hay'adaha dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddaynu ka hadashid nidhaahdo siyaasadda daryeelka bulshada, maanta oo leelka gayoodi mayno. Hadday noqoto siyaasadda arrimaha bulshada ee caafimaadka, hadday noqoto siyaasadda arrimaha bulshada ee waxbarashada, wax soo saarka, beeraha, dhammaan haddaynu siyaasadaha nidhaahdo ka gayoodi mayno. Laakiin siyaasaddani waxa ay xoogga saaraysaa in muwaadiniintu ay helaan fursado shaqo islamarkaana la yareeyo saboolnimada. Waxaa kaloo ay siyaasaddan ay xoogga saaraysaa ka hortagga aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga, in muwaadin kasta uu helo nolol ku filan. Islamarkaana waxay siyaasaddani xoojinaysaa sidii muwaadiniinta ay u damaanad qaali lahayd noloshooda. Hadday noqoto marka wuxuu ahaa qof gaboobo, hadday noqoto si dadka nugul ee baahiyaha gaarka ah leh aan iyagu shaqaysan karayn, waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan ayay xoogga saaraysaa. Waxaana ujeedada kulankani la isugu yimid ay tahay uun sidii muxuu ahaa sidii bulshada ay u heli lahayd siyaasad hagta, isla markaana golaha wasiirada ama xukuumadda way u meelmari lahayd siyaasaddan. Waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala ka wasaarad ahaan inay siyaasaddan hirgasho, isla markaana lagu dhaqo bulshadeena. Madal gaaban, hadalkeeduna gaaban, waxaan ku soo koobayaa dadka intii badan baa waxaan odhan lahaan yidhi, waan soo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaanteen. Waxaanu nahay muwaadiniin leh dalkan leh, laxa jeclana ka qaba in muwaadinku wax helana jecel. Saasi daraaddeed insha allahu tacaala siyaasaddani waa tii muwaadiniinta waxtar weyn ku samaynaysa, isla markaana wax weyn taraysa. Aad baan mahadsantihiin hadalka, waxaan kusoo koobayaa.